dugsiga hoose dhexe ee tuulada Xaadow ee degmada Koonfurta Jijiga ayaa ku guuleystay tartan heer caalami ah. Dugsigan ayaa waxa uu ka mid yahay 292 dugsi oo ka jira barnaamijka quudinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dugsigan ayaa waxa uu uga qayb galay dalka Itoobiya tartan heer caalami ah oo cunto dhaqameedka ay ku tartamayeen oo ina ku tartamayeen 100 iskuul oo ka kala socda 100 wadan. Tartankan oo ay kaga qayb galeen cunto dhaqameedka soorta ayaa waxa xusid mudan in kaalinta koowaad ay galaan dugsigani tartankan heer caalami ah. Haddaba mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamuud Axmed Nuur iyo siduwaha guud ee hay'adda WFP da ayaa shahaadeyn guddoonsiiyay ardaydii kaalintaas gashay. Wasiirka xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Axmed Nuur ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay inuu dugsigan soo hooyo guusha intaa leeg. Waxaana uu sheegay in la sii wadayo barnaamijkan quudinta oo wax weyn ku soo kordhiya geedi socodka waxbarashada ee dalka iyo deegaankaba. Maanta halkan waxaanu nimid inaanu guddoonsiino tartan caalami ah oo International Meals Day oo caalamka oo dhan laga tartamayay cuntooyinka iskuulada school feeding programka laga wado. Marka dugsigan hoose dhexe ee Xaadow ayaa wuxuu ku guuleystay isagoo ku tartamaya macnaha soor cunto dhaqameedka dowladda Soomaaliya Itoobiya ay dhaqanka u leedahay oo halkaad ku aragtaan. Marka sawirkaas oo ay ku jireen labadan arday oo dhigata dugsiga Xaadow ayaa sawirkii laga qaaday cuntada cunayeen ayaa waxay ku guuleysteen inay macnaha ay ku helaan award caalamiyana ku helaan oo adduunka dhan intaas kun oo iskuul ka qayb galeen. Marka hadda waxaan u nimid anigoo ah wasiir ku xigeenka waxbarashada iyo askaalasha oo ka socota WFP qaybta school feeding program inaan guddoonsiino abaalmarinta caalamiga ah ee ku guuleysan labada arday iyagoo matalaya macnaha deegaanka Soomaalida. Dhanka kalena isduwaha guud ee hay'adda quudinta adduunka ee WFP ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in dal ahaan uu dugsigan galo Xaadow oo uu ka socday dalka Itoobiya kuna guuleystay kaalinta koowaad, waxayna sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay sina labanlaban dadaallada noocan oo kale ay ardayduna u noqoto dhiirigelin. Geesta kalena halkaas waxaanu wareysi kula yeelanay ardaydii kaalmahaasi soo hooyay barnaamijkan quudinta oo wax weyn ku soo kordhiyay dalka Itoobiya ayaa ah barnaamij ay ardaydu ku sii dhiirinayaan isla markaana looxtu ku yaraanayo. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jijiga.